xildhibaanada degmada ay jaaraya deegaanka Gaarisa Safiya Cabdinuur oo socdaal dhowr maalmo ah ku soo martay qaybo ka mid ah degmada ay jaaraya laga soo doortay ayaa waxay halkaasi ka soo fulisay isla markaana daahfurtay mashaariic badan oo isugu jiray kuwa la dhameystiray iyo kuwa haatan ay hawshoodu socoto. Xildhibaanada oo sidoo kale booqatay macahadka farsamada gacanta iyo laba ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Masalani ayaa waxay bixisay malaayiin lacagaha CDF-ta ee lagu talagalay waxbarashada ardayda. Xildhibaan Safiya oo ka hadashay muhiimadda in la horumariyo tayada waxbarasho ee degmada Ijaara ayaa ku baraarujisay ardayda waxbarta iyo kuwa kaleba inay ka faa'iideystaan fursadaha ay haystaan, isla markaana ay ku faraxsan tahay ayna xoogga saari doonto waxbarashada iyo tayeynta goobaha wax lagu barto. Oon ku sijeenska imaanay safartaas aan imaanay waxaan u imaanay anagoo mashruuca fara badan oo kala duwan oo kala nooc ah oo socdaan inaan eegno oo ugaano mashruucyaha sayto. Waxaan ka soo bilaawnay technical college-ka. Technical college-ka saa ogsoontiin waa technical college oo laga dhisay Ijaara constituency. Dhismadiisa iyo qaraamihii gashay 100 milyan ba gashay. Waxaana loo keenay qalab casriyeysan oo carruurta lagu tababaro. Qalabkaas China laga keenay. Waxaana qaraamiheeda tahay 250 milyan ba gashay oo qaraamo ay ka tahay. Waxa kale oo dhacday CDF xafiiskeeda way soo kormeereen, way arkeen maxaa ka dhiman, maxaa ka maqan college-ga. Waxaa gashay qaraamo 13 milyan baa naga gashay CDF. Musqulaha lagu dhisay, biyaha lagu qabtay, electricity-na waa lagu sameeyey. College-kii asaga ahaa baan u imaanay ilbaabaha loo fur raba bisha lixaad taariikhda 7 markay tahay baa ilbaabaha loo fur raba. Taas markaan dhameynay waxaan ka tagnay, waxaan tagnay iskuulkii ahaa Yusuf Shuriye Boys. Shuriye Boys waxaan u tagnay inaan basari ku bixino oo basarigooda u geyno. Basarigoodi baan u geynay, waxaa u geynay 2 milyan oo shilin oo basari ah. Caruurta 2 milyan oo basariga u geynay. Dhibaato fara badan baa sanadkan dhacday, waa ogtihiin, iyo sanadkii soo dhamaaday cudur corona la dhaho baa imaaday. Waxaa imaatay abaaro fara badan baa constituency-ga kusoo foolsaaray. Marka caruurtii waxaa dhacday inay waalidkii waxba bixin la'yahay, oo caruurtii iyo iskuulkiina u iswadi la'yahay. Iskuulladii oo dhan waxay noqotay iskuulla socon karin oo shaqayn karin. Marka iskuulkii Shuriye High School waxaan siinay 2 milyan oo shilin. 2 milyan waxaan u siinay inay caruurtii iskuulka ha ka tagin. Waxa kale oon sameynay iskuulkii Yuusuf Xaaji baan ku dhignay basariga oo dhan in lagu sameeyo. Basariga oo dhan meeshii in lagu sameeyo aan ka dhiganay. Marka waxaan ku bixinay fiyada oo dhan ay tahay Yuusuf Xaaji Girls iskuulada degmada ay ka mid yihiin Ijaara County Mix, Xuluqo Boys, Xuluqo Girls ay ka wada mid yihiin. Waxaa kale oon ka bixinay jaamacadaha ay caruurteena dhiganayaan. Jaamacadda weyn oo Gaarisa University waxaan ka bixinay 5 milyan oo shilin baan siinay. Jaamacadda Nairobi University 900 kun baan siinay. Kenyatta University 750 kun baan siinay. Uma University waxaan siinay 800 kun. Waxaan siinay Islamic International University of Kampala ayadana caruur baan uga jiraan. Jaamacado fara badan ilaa China ba caruurta noo akhrisanayaan. Jaamacadihii oo dhan waxaan umaleyn rekordka waa haysataan oo shalaytaan sameynay. Caruurtaas saas baan uga wada bixinay. Marka sidii baan ku siinay local schools oo county schools-kana way jiraan. Waxaa jiraan GSS, NEP Girls, County High, intaba ay kana lacagtooda waan bixinay. Xildhibaan Safiya ayaa geesta kala furtay mashruuca korontada ee lagu gaarsiinayo degmada Ijaara oo dhan. Waxa ay sidoo kale dhagax dhigtay iskuul cusub oo gabdhaha, isla markaana iyada loogu magac daray. Waxa ayna sheegtay in iskuulkani uu qaab teknoolojiyadda casriga oo horey loo arag deegaanka lana jaanqaadi doono heerka sare ee waxbarasho ee wadamada horumaray. Magaalada Masalani light 1% bay lahayd,
marka ana imaanay hadda xaafado fara badan baan geeyay xaafado fara badan oo ii dhiman yiin ma ogeyn halkan xafiiska inta leeyahay maada qof walba qeylina leeyahay anaka light money halkaas aan geysay xaafad heblay baa geysay xaafad heblay oo u diidantahay marka xaafadihii oo dhan baa cabaadayaan waa aragta haddana waan wadnaa ijaar aan wadnaa for the first time in the history of this inay electricity ay helaan ka tagno waxaan oo tagnay haddana qotile qotile waxaan ka bilaawnay oo dhagax dhignay school gabdheed oo full fledged secondary school gabdha ah high school schoolkaas asaga ah dugsiga sare oo meeshaas aan ka bilaawayno waa dugsi sare oo ka rabno inuu noqdo a pilot school oo school ma aragta habaysan oo noqdo modern school dhinacan ka noqdo school casri ah noqdo oo ma aragta aan oo technology hadda isticmaalayno different technology oo kuwana hadda aan halka kugu sameysano aheen marka iskuulka asaga ahaa waxa weeyaan secondary oo ka bilaawayna wuxuu lahaani administration block uu isuu lahaani classrooms kii buu lahaani dormitory kii buu lahaani dining kii buu lahaani wuxuu lahaani xafiiskii gurgi macalinka saxan lahaa gurgi matronta sig beyga intaasoo dhan buu lahaani iyo buu lahaana waxaasoo dhan bay lahaan doontaa hadduu ilaah yiraahdo marka iskuulka isaga ah waa iskuul aan ku talagashanahay inuu la tarantamo iskuullada kale waddanka ku yaalaan marka waa iskuul aan rabo inuu noqdo modern school sida aragtay suuqa wuu dhammaaday hadda wax yar baa u dhiman waa isagana waa eegeynay waa suuqa hooyooyinka ay qudaartooda iyo wuxuuda oo dhan ay dhigan doonaan hadduu ilaah yiraahdo mar dhow aan dhammaynayna oo iyagadana ilbaalka loo furi doonaa ugu dambeyn xildhibaanada ayaa booqatay warta ama ceelka ugu weyn ee deegaanka laga qodo kaasi oo ay ka faa'iidi doonaan kumanaan shacabka degmada iyo kuwa xoolo dhaqatada waxaana dadka halkaasi ka muuqatay farxad saa'ida iyo muhiimadda mashruuca biyaha keedinta uu leeyahay dadka halkaasi ku nool biyaha waa taasoo aragteen saddex meelo oo biyaha hadda laga wado oo laga wado halka masalaani biyo badan baa jiraan oo iyadana laga hagaajinayo marka mashruucyahaasaa jiraan intaad cadigeed martida noo imaatay safiya cabdinuur ilaaha mahadle waa u dhimanne waa u dhididne waa u dhiigne waxaan ka filaynane waa waxay hadda marxaladkaan intan iga horreysay ay ku mahadcelinayso mahor ninkii laga mahadiyo hadda magan baa lagu yahay waad mahadsan tahay intaad nooshaho ama aad madaxtinimo haasato sidii hor ninkii laga mahadiyo hadda magan baa lagu yahay waxaa kale oo jira oo mahad iska leh safiya cabdinuur nasiibkaan nasiib ma aha aad iyo aad aad u nasiib badnaatay sababtaay too samawadal huluuqo iyo abalatiga inta u dhexeyso mahadaa lagaa sheeganaya mahad ilaaha iska lehe meeshan waan galaan galna had bilaasha igu soo dhaweyseen waxaan ka yaaba inaan biyaha ku dhex dhaco biyaha inaan ku dhex dhaco aan ka yaaba waa maadsanta boqolkiiba boqol wax weyn oo mbiyihii kale aan tarin yaa tartay kutoka saacaddan safiya cabdinuur ilaa iyo falama bultoo hama maxoglaay duula hareeri khamuudu maandhaaf khamuudu ahay qulqoqon nin ani maanta dhahay wax baan sheega ma ka saayba ani aan rabno allakoo dhan iidi iyo allakoo dhanba iyo beesheedii sidii rasaan ilaaha loo yeelo adduunya aakhara leh hadal fara badan oo la shesheege waxa uu ka fiican wixii muhiimadeh dan waa qabate waa la arkihay annakana insha allaahu dadaalkii hore oon samayne samoodal oo dhan dadaalku uu kugu wareertaanay waan kugu wareertaagana intaan joogno allay lahayd dhalii birkaanka ba imaanayso samoodal oo dhan insha allahu sidan rabnone ilaahay ugu yeela insha allahu dhammaantaynba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu bismi illaahi raxmaan raxiim had iyo dan inuu dhegaysta
jabadan had muddadii soo hortay horta waa yarta aan dalbasanno sarwaal aan dhaweeye aan gashanno ku tookaa saacaddan shantii sano kale sifadin ku soo gelin lahayn aan falkeed qabanno waa mara cabdalla wixii degnaa degmada jalliisho oo idil samaalka dhammaan wixii fadhi oo idil jalliish bulqoqon muxuulaay maxaa si la filanaynin aa la arke si la filanaynin aa la arke hasan aataa maan dadkii waxa u aamusan hadaay lacagtii waay kala ka sii waayeenba waxbaan kala ka sii waayeen waa isku wara mashquulsanaayeen shan malyan ay kala ka sii waayeenba lacagtii ay egan maskaxdood ayan dhex maqteen waa farax bin maan arrin oo la filanaynin ay arkeen haddana hasan aataa ay dagay waxaan ko oo u qaadno waasan aragnay ooya aa yareysan la sinan ayareysanla sidan ugujaatiin baashaale waay mahadsanta boqolkiiba boqol waay mahadsanta waay noo dadaashe allah u dayaayo ilaahay idinkiis allah u baryayna haddana inuu shan santan ba noo soo gashay haddana ilaahay noo soo geliya waay mahadsanta insha allah kor baan u qaadaynaa haddaba meeshaan joogna waan u codaynaynaa waan u codaynaynaa liban safiya ayaa lagu ammaanay inay wax badan ka bedeshay islamarkaana ay keentay horumar ballaaran oo la taaban karo tan iyo markii loo doortay kursiga xildhibaanka degmada ijaara cabdi faarax somken media degmada ijaara